roobka badan ee noo da'aya iyo biyaha badan ee dadka qaada ee laaya xilliyada qaar ee u dhintaan biyo aawadeed dad u dhintaan in muddo 2-3 bilood gudahood misane la waayo oo haraad loo dhinto. Dhibaatadan xoolo yaraanta ama haynta yaraanteedu Somaliland kuma cusba oo dadku iska waa dad incomekooda la yidhaahdo waa $1 iyo wax ka yar maalintii, laakiin dadku way dhaqnaayeen oo siday u noola yihiin ee wanaagsan ee iskaashiga ah ee wax isu siiyaan ayaa waxay ka dhigtay mujtamac is-xambaara oo isiyagu sasida. Waxaynu qabnaa waa ogtihiin dhibaato kale oo maaragtay horumarneed oo ah in roobka badan ee noo da'aya iyo biyaha badan ee dadka qaada ee laaya xilliyada qaar ee u dhintaan biyo aawadeed dad u dhintaan in muddo 2-3 bilood gudahood misane la waayo oo haraad loo dhinto. Dhibaatadaasoo maamul la daweyna haysatay waa ogtihiin oo horumarinteenna iyo siyaasadeenna horumarinta ayay ku xidhnayd inaynu bal biyahan ina laynaya marka kale aynu ka faa'iidaysano biyo aynu cabno aynu ka dhagno oo aynu ku noolaano. Marka mashkiladaasi waa mashkilad maamul, waana mid u baahan inaynu horumar ka gaadhno oo aynu sayn biyaha u qaban lahayn oo dadka haraadka uga bixin lahayn si ay dadku cunto ku filan u helaan wax u beertaan. Siyaasad noocaasa aad bay u wanaagsanaan lahayd. Waxaan maanta u baxay oo baaqaygu yahay hay-adaha guud, horta marka hore aan ku bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta mudan in aynu roobdoon sameyno Ilaahay barino. Dhibaatadii way gaadhay miyigii, xoog bay u gaadhay, biyo dhaamis badan baa jira, haraad badan baa jira, dad baa la leeyahay haraad bay u dhimanayaan. In markaa aynu kow marka hore Ilaahay barino, laba waxaan u baaqaynaa cid walba oo Islaamiya gaalo wax bixisa maanta in laga faa'iideeyo oo dadka dhibaataysan loo gargaara. Ta saddexaad waxa weeye dhibaatadii miyiga ka dhacday magaaladuna way soo gaadhayo, dad badan oo jilicsan baa jiro aa ogtihiin, dadkaa jilicsan ka warhaan bay doonayaan. Rasuulkuna salaatu llahi wasalaamu caleyh arrintan wuu adkeeyey, wuxuuna yidhi qof muslini muslin maaha haddii uu seexdo jaarkiisoo gaajaysan. Marka jaarkaagoo gaajoonaya haddaad adigu aad dirig la seexato islaamnimadaadii baa dhaawacmaysa. Marka waxaan rabnaa inaynu isu naxariisanno, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeennii ogaanno, waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan sameyno qaran oo aynu dadka ugu gurmanayno iminka ay dhibaatadu haysato. Waxaynu u baahannahay inaynu qorshe dheerna samaysanno, aynu kaga hortegayno dhibaatadan soo noqonoqonaysa ee mar walba maarata inagu imanaysa. Dad dalal baa jira inaga biyo yar oo biyaha ay roobka helaan ay aada u yartahay, haddana siday uga faa'iidaystaan intaa yar ay helaan aad yaabayso. Marka waxaynu u baahannahay biyo xidhinayn u baahannahay, ceel waaweyn baynu u baahannahay, qorsheyn u baahannahay, sidii aynu biyaha u qabsan lahaan baynu u baahannahay, badda iska gelaya. Waxaan u baahannahay markaa in qof waliba uu dhexda ka guntado hay-adihii samafalka ahaa ee kheyrka badnaa. Waxaan u baahannahay inaynu nin waliba qalan iyo qoraal iyo afba ugu yeedhno in dhibaatadaas ay jirto. Waxaana xukuumadda ugu baaqayaa inay qayladhaantaa samayso oo ay ku dhawaaqdo oo biyo dhaaminta iyo qorshaha dadka gaajaysan wax lagu gaarsiinayo la sameeyo. Marka irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa weeye, oo waxa weye inaynu isu walaalayn isu naxariisanno oo wax isa siino oo aynu keenna gaajaysan aynu gaajada ka bi'inno ayay farrinteedan tahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.